بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي داروتين كينا إيو مانتا قلبتا أفر كينا ماشان وحان كسو شواناي روع بر إيه سمبوسة عربنا إنا سميسانا أصحابتا لابدي قلاس برق آي آي ماشان كسو شواناي وبعيني برق آي ده ماشان قدار تقصد ديار سنة قدار نيس سمبوس قدار لو سمينا يا نيسا ماشان قدار تين ايان قصد ديار سنة بصشي يقوم به اقصد ديار سنة كدب بركي ايان قصنين ربعين بركي سمبوس يرى ربنا انها سمي سنة ربعين بركة ربنا انها قصنا اصحاب تيذا تاسا يعني وقصنينا ما شاء الله تبارك الله كتب بركياسي في عن وقصنينا وهكاسا بركيان قصنونا برك حو وباي سي نفتر كيسا قصتان كيسا ننسو جوجي كاميرا دكتاي عن قبصان كلها ما شاء الله kasa telefon kena udah sed asas kesod yang kuda jilek na ika mana kanin adek na ika mana kanin masya Allah tabarakallah sed as kuruh sebutan ayu ayu so bahai kiti buan so akap sedai kasa sed as masya Allah ayu so bahai burki angkap sed waso kukus te waso diar sedai ستيت كوس عملو إيه نقضي كيو حلو في دينا يا سوق بصدي ماركي دنبو في سلاك لي بس إلان كامير دل أني إلي هستو أني إلي نوحينا قبصة دربو هلق عن للو في دينو يمفانتين أكاسا سيديوك في دينو يا بركي سمبوسكي نفولي يدي سيدان ايان اوفيت سانينا كتب واكاسا سيداس ايان اوفيت ساني سيداس قرح ببادن ايان اوغو صباح داي فوليا ديني ما شاء الله واكاسا فوليا ديني سيدان قرح ببادن ايان اوغو صباح داي كتب وان صحابي كده بحنا وحيجها فولي إذا الصوت الصار صارينا أصلي أقصد ميسني كده بس دول صار صارينا كأصوت الصار صارنا سيد أسمان أقصد دول صارنا سيد في يعني نمر سيتواسي وكادر ليهم سقروح بدن إنه هو كلب بحوه داربت سيد في عن إسكامري أكاسا سليد في عنا مرنو يا دا سليد كوي ريشتو اسكا كاري ديغا فولي دا دا سكوت بغن بوغو صبحايو لكن هادا سيدا سليد في عن أمر سيتو سفي عن اسكو توكو سيد ما شاء الله تبارك الله وكونا قنا أكاسا ديرتا سليد في عنا مرنينا كنتي بافي السنينا فولي ويني أكاسا أصحاب فولي ديني وافد سنينا هل كان حب ليلة صوف بينا لين كان برد أني لي هستو هل كان حب ليلة صوف بينا تكال كان برد روكا ولينا وأكاسا يا أصحابي فيديو دو إذن سوكر سبسكرايب لايك تشير تكومنتي نوع عاوية حبتي ذا ما شاء الله كاسا سياس قرح بغن ايان افت سنينا كدب انا وحيه هي سيدا دانو حسان وصول الله وحدي كالاتو قارو وين ان قنا قاريري ليس ان قنا يان لكن هذا سان اسكو سو سمت دا كوره ما شاء الله تبارك الله وكو سو بحا سي سيمان ايو كو سو بحا يا هم كوره
wax ka weynaanay malahan, wax ka yaraanay malahan. Sidaas isku soo korsaartay oo isku soo laabay, dhinaca kaladana isku soo laabay, mindidii u qaatay maasha Allah, iyo isla siman ayaan jaray. Kadib waxaan ku diyaarsanaynaa saxankeenii. Saxankeenii ayaan ku diyaarsanaynaa. Saxankeenii markaan ku diyaarsanno, dabkeenii aan soo shidanaynaa, birtii aan soo saaranaynaa. Kadib waan ku kululeysanaynaa, waan fiiqanaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaasaa birtii way noo soo kululaatay. Foolideenii aan saaranaynaa. Markaasaa foolideenii aan sidii ku saaranaynaa, waan ku kululeysanaynaa. Si fiican inay zaa'id kaaga kululaatan lama rabo. Inay dhinacay ciirin ciirin iyo wax kaaga ahaatan lama rabo. Sidaas qurux badan ayaa la rabaa inay kugu soo baxdaan. Waa kaasaa. Sidan ayaan ku soo wada dhameysanay, maasha Allah. Qaybtii qaab kala saareynaa. Kuwii yadaaya fiiqeynaa markaa. Fiiqtankooda iyakana maasha Allah tabaarakallah, kasaasaa la rabaa inay kugu fiiqmaan. Iyo ku dhibin oo mujitido. Saasaa la rabaa inay kugu fiiqmaan maasha Allah tabaarakallah. Eebsab ku dhibinba kaa gogo'in. Sidaas maasha Allah qurux badan inay kugu soo baxdo. Tana xoogo i rafaada si ilaa hal gacan la ku fiiqooyay. Waa kaasaa saxaabee. Foolideenii sidii ku fiiqanaynaa. Waa kaasaa fiiqanoona iyadana. Foolida fiiqanaynaa asxaabtayda. Waa kaasaa iskorsa saaranaynaa le oo keliya. Fiiqantay oo askar soo saaranaynaa, maxaa noogu xigo. Waxaa noogu xigay asxaabteyda. Walii sidaas ayaa qurux badan ayaa noogu soo baxday. Soo fiiqanay, kaamra u dhiganay. Sidaas ayaa noogu soo baxday. Halkaasaa hal xabo naagama jeexmin aan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah ayaa noo noqotay. Sidaas qurux badan ayaa noogu soo baxday fooliyadeeni. Halkaasaa asxaabey. Sidaas maasha Allah qurux badan ayaa noogu soo baxday. Kadib qudaarteenii waa tanaa. Foolideen sidan ayaan u laabanaynaa. Qudaarteenii ku shubanaynaa. Akaasaa meel saliid ka galeyso dhanba inay lahaato lamar oo sida qurux badan ee kugu soo baxaysa si fiican hadda u laabto. Saliidan kaam cabaa qaleelo kuu noqonaa. Inaan dhigay aa meel baq inaa arkaa soo qaaday faantiin. Kaasaa baq yar waadan inaa dhanna cubo haddii kale saliiduu kaa cabaa. Waa kaasaa. Sidan ayaan kusoo wadanaa isigana.
qudaartii ku shubanayna. Kaasa sidan ayaan ku soo wadanaa. Ano wixii waan diyaarsanay, dabkiyan soo shidanay, waxaan soo saarnay birtaawadii, waan soo saarnay saliidan ku soo shubanay. Maashaallah tabaarakallah. Saliidii ayaan ku shubanay birtaawadeeni. Waxaan wixii markeen soo kulaato sambuuskii ayaan ku ridanayna. Isla markii aan ku dhahore ka gaduudatan ku dhahor la ka gadgadi aan ku dhah. Saliida hadday ku kulushahay maashaallah. Laakin iyadoo qabow hadda ku ridida ku dhahay isla markii ku dhahow dhex fadhiisanayaan ku dhahay afka mala saari kara sambuuskaas. Waakaasa kaba baxsanaya. Sidan ayaan ugu baxsanaya waaba isoo gogodootay. Sidaa qurux badan ayuu igu soo baxay sambuuskeygii. Waakaasa. Maashaallah. Waakaasa. Kana ay qaybtii labaad ayaan ku soo ridanaynaa buskeeni. Qaybta koowaad waan kasoo baxsanay, qaybtii labaad ayaan ku soo ridanay. Qaybtii labaad waan kaba baxsanaynaa. Kuwa buraa soo gadkuuta sigara ka baxsanaynaa qaybteeri labaad. Ka baxsano qaybta u dambeysay ayaanu hartay. Xoogaha u kaadinay dana markii soo kulaat saliida qaybta u dambeysay ayaan ku soo shubanay. Kaasa qaybta u dambeysay ayaan ku ridinaynaa asxaabteyda. Maashaallah tabaarakallah. Waakaasa asxaabey. Sambuuskii hadana kaasa gadgadinoonaa. Markaan gadgadinay kadib waan ka baxsanaynaa. Waakaasa. Waan ka baxsanaynaa. Waxaan wixii furkeeni aan diyaarsanaynaa markaas. Afurkeeni ayaan diyaarsanaynaa. Sasa uga baxsanaynaa. Sambuuskeeni sidan ayaa noogu dhamaaday. Akas asxaabee. Sidan ayaa noogu dhamaaday maashaallah tabaarakallah. Kadib waxaan wixii waan diyaarsanay meel wax yaran kasoo tuuranay timirteeni sambuuskeeni saxankaas ayaan kusoo diyaarsanay asxaabteyda. Qareen waakaasa qaxwadeena koobkaasa kusoo shubanay fiinta qasanay xilliga afurka afka lagu soo haayaa. Xir ayaa ka dhiman maqribkii waakaasa waa soo diyaarsanay. Ilaahay noo barkee intaanaysan ilaahay siiyo anagan afurkeena. Allah noo barkeeyo caafimaadna ilaahayna sii inta xanuunsan ilaahay caafiyo. Ramadaanka qeyrkiisan ilaahay hana waafajiyo si qurux badan ilaahay hanoogu dhameeyo ramadaankeena maasha allah.
كوي كفائديست عبادة حلان كفائديست إلهيها نغديو إلهي كوي صون كودي صلاة دو لغا أخبالان إلهيها نغديو صحابي واكاسا يوتيوب كدو إذن سوغارو سبسكرايب كي لايك تاي كومنتي غا شير تا وحبا إيغا باقي لنا صحابي بشان رودان قده هيدا ميل لاري غارسيا.